السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدو حلو سلام يا بهد اللي قبر وحن إذ الله يهي إن هبي ونكسن الحمد لله وحن إذ كلا إذ الله يهي رمضان مبارك ولو حنك سجنا ورمضان كي ونصيص عضا ما شاء الله. أنا وكوها اللي مقع تاكل خير فضم أحمد فنديشن كذا وحن إذ كوع سنينا إنا دنقلا خيب غادتان كفرحي أقومك أقوم تاس أجوغ حير داداب حير قحوتي وأيس لحسنو إيا إنكم بضم بأي أباي قرب استاغنيد iyo agooma kale oo Soomaali dafahooda meel kasta Soomaali ay ka joogan anaga meel gooni ah ma siyaan ee taa kula khair Soomaali weyn oo umid meel kasta ay geeniyan oo agoonta waxaan jeclaaday markaa in aad ajirka naga qaybsataan sidii aad afuri walaalkaaga aad naga qayb qaadatay in aad naga qayb qaadataan ee ka farxi agoonka waxaan rajaynayaa hooyo badan inay cunugeedii u tiyaar garsay dharka ay ku iidi lahayd laakiin ku darso hal cunug oo agoon ah ama laba cunug oo agoon ah sidii Ilaahay subhanahu wa ta'ala arrimahaaga uu ku kala fududeeyo aad baan idin salaamayaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه ما أنت تاريخ دوا لباتني سديد بشا أفراد لبضكم لباتني كوغا سيار كيسانبا ما أنت وحن بيدامين أنك وضنا مقالة كسمايو ضد كان ولا لهين أعرق تاني جيريكا ماذا سي وطا ayagana qoraxda aad u kulul hooskay fadhiyaan iska fariistan ku neeri hagubaniin insha Allah taala booyadaasi biyaha maanta waxa idin soo dhiibay dad walaalihiina shacab Soomaaliyeed ah oo ku madaysan gruubka taakula awow waa noogu dadaweyn biyo soo doontay awow we biyo soo doontay maanta ha insha Allah haye lehla amura biyo walaw seen adna barkowata insha Allah wa yahay gabdhaha u ducay ilaahay gabdhaha waa gabdhaha shacab Soomaaliyeed afkan u dhaweyn soo ma dhaweey ha ay u ducay ilaahay u nax ilaahay u kaalmeey amin amuraha allah u sahlo amin midba muraadka ay leheed amin tii guur laana guurka allah u sahlo amin tii guur qabta rajad muwafaq allah kaga la dhigo amin ubad khair qaban allah ha siiyo amin ubad ku ducay ubad kaalmo ubad khair qaban salaad walu kar laayo ubad khair qaban allah ha siiyo amin daacada ilaahay ku hanuuniyo amin diinta iimaanka allah u toosiyo amin khaatimada allah u suubiyo amin fi dunya wal aakhirah ilaahay no wada yeelo amin insha allah bi idhni allah al karim faatiha إن شاء الله تعالى ولاليال واركتان مانتا بويدا سبيها إسديدك دولار أه وحنا سوق قارسيي قروب كتاكولا ما مفاضمي عبد القادر خير الله سي ويدا ذاليسا ولا بويد أو بيئة هل بويد مانتا أشبني بويد إن شاء الله تعالى ويوهي أطالة والله شبيا شعبك الصومالية ملك سيجوغان وحنا كعصانينا ولا له هذا السياسي أدباتيسان أونك أجور بيها سأركيسان boqol qoys ya maanta ka faa'iideysanay $80 ee boqol qoys maanta islaama biyaha hata anaga aan shubna waa biyo macaan way xareed way dadka marqaati ka ah biyaha magaalada la shubo dhanaanka ma ahan waa biyo macaan aan shubna ee waxaan u tala galnay umada hadii wax la sadaqaysan wax wanaagsan in la sadaqaysto ilaahay subhanahu wa ta'ala inta wax soo bixis allah wuu aqbalo ilaahay ha ku xafido owlad allah wuu xafido inta ka qayb qaadato ilmaha allah allah u toosiyo gaalada shartood allah ka xijaabo meesha ka soo bixin bedelkooda qir qabta allah u soo geliyo wadaadkii waayelka oo noo weynaan oo u duceeyay ilaahay uu aqbalo booyada labaadna way waa idin taala insha Allah Britain insha Allah yaan ya idin dhaaminayna hooskiin iskaga noqdo wal dhaaminayna nadaam jir insha Allah taala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.